Yes, see, what up?
كان كي عضين تايو في ديوس كان كي عضين تقفت وحي ويدينيس هادو قفت عضين كرا
الله صلاة الله عليه وسلم.
socda een seen shaqnay waxa weeye wa goob kamida een goobaha ay codka maaha lagu bixinayo wa magaalada burco wa doorashadii Soomaaliland ee madaxweynaha wa 13kii bisha 12aad 2017 maanta dadweynaha Soomaaliland in ka badan 700,000 oo qof waxa uu soo dareereen een inay kala saaraan 3 nin oo doonaya madaxweynaha Soomaaliland inay u noqdaan wa Muuse Biihi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Xirro iyo Faisal Cali Waraabe saddexdaas ay dadweynuhu maanta kala saarayaan oo codkooda ku kala saarayaan waxa ay codbixintu bilaabatay aroornimadii hore saaka waxaa lagu wadaa lixda maqribnimo haddii aan wax kale lagu darin inay soo gabagabowdo oo ay la bilaabo in muhay sanaadiiqda la xiro si loo bilaabo tirinta runtii indhaha yani reer Soomaaliland waxa ay halka waxay soo eegayaan doorashadan ay soo eegayaan waxa weeye waxa la eegayaa sida ay u dhici doonto warwar baa dadka qaar haya laakiin alxamdulillaah ilaa iyo hadda wax warwar ma jiraan amnigu wuu sugan yahay si fiican baa loo shaqaynayaa dadweynuhu runtii mas-uuliyad bay dareemayaan safafka ayay taagan yihiin si nidaamsan goobaha gudaha markaad soo gashid shaqadu si fiican bay u socotaa ilaa hadda waxa muqaalada aanu idiin soo gudbinayno aanu aragno insha Allah natiijo ayaa ka soo bixi doonta maalmaha soo socda madaxweynaha cusub ee Soomaaliland waxa uu ka soo baxayaa waraaqaha la jarayo ay dadku ay ku qorayaan calaamadinayaan iyo musharaxa ay u badinayaan waraaq kasta waxa weeye saddex calaamadood ayaa ku qoran saad u jeedaan xisbiyada oo hawsa reeya oo dhig baa u sarreeyay kulmiya ku xiga wadani baa ku xiga muwaadinku meesha uu doonayo hortiisa tusaale ahaan ka yani uci doonaya halkaasuu calaamadinayaa calaamad buu calaamadinaya ka kulmiya doonaya halkanuu calaamadinaya ka wadani doonaya halkanuu calaamadinaya marka dadweynuhu inna way calaamadsanaysaa inna waa la hagayaa runtii hagitaan laysla og yahay sida ka muuqata oo muraaqibiinta saddexda halkaa fadhiya ayaa loo geynaya iyaga ayaa weydiinaya iyadoo laysla dhayahay guddigna la joogto weydiinaya halkeen ugu calaamadiyaa marka meeshii uu doonayay ayay u calaamadinayaan qofka kalena halkan wuxuu ahaa ku soo
وهكذا لقليا ناس هنا بسوا لقليا برتن أيوة قرية قالين كي وضيار هل كان سوق على مثلا يكذبنا وحوي هل كان صندوقا لسلاح هي دحر يا لا أيام ما هي الجوردة يا صندوق قاس يا الجوردة يا صندوق قاس ضد كود حياة أو يعني عاجة ولا سلاح هي شفافة واحد كتشرة يوحي جدها كتشرة إن أنا هنا كتشرة لسلاح قرن هي أيام هويوين كروتي هويوين بدن أيا ساكة أنا لك ولا ناي أو شقايو كي بريها كيمي أو عضينية يعني وحيالها روتي نسوي تيمي كم بديه هويوين كاو بدن أو رجع كاو بدن بعد صرنا نسا مقالدة أنا أركينو أنت سوق ليس الحمد لله رسول الله